Assalamu alaykum su'aasha boqolaad. Assalamu alaykum sheekhu, waxaan ahay nin dambi uu horay u galay la walwalsan. Qisadeeduna waa sidan. Sanadka wuxuu ahaa 1992, gabar aan isku ficnayn oo aan wada socon jirnay ayaa waxay ii qarisay in la qabo. Wada socod dheer kadib waxaana dhex maray Google Dhaaf, meeshana waxay ahayd Sacuudiga. Aniga markii waxaan aaday Maraykanka oo aan hadda xaas iyo caruur ku leeyahay, muddo kadib iyadii ayaa isoo wacday iguna wargelisay inay uur qaaday habeenkii baashaalka. Waxaan ku yidhi arrimahaas ha igala hadlin, uurkana aniga malihi. Waxaanse ka naxay, hadda waxaa isoo wacday gabar 17 jir ah oo leh aabbahay baa tahay. Haddii aan waraystayna dadka waxay igu yidhaahdeen gabadha waa adiga oo koobi ah, macnaha way kuwa eg tahay. Marka shiikhow, maxaan sameeyaa? Ma dhiiggan ka qaadaa? Ma anigaa dhalay? Maadaama aan meher jirin oo ay khalad aan sameeyey ku dhalatay, dembigaas intuu gaarsiisan yahay, sideese uga toobad ula imaadaa? Qaabkeese ula dhaqma gabadhaas? Su-aashaana waxaa naga soo gaadhay qolka 114. Waa aafooyinkan hadda ka hadlaynay zinadu ay leedahay. Shareecadu war waxaa ka fogaada hadday tidhaahdo oo laga fogaan waayo dhibaatooyin noocan oo kale taa dhacay. Jawaabta su-aashu waxa weeye, gabadha siduu sheegay ninku, haweenta markii ay kulmayeen oo xaaraan iyo zina ku kulmayeen, nin kala qabay suusaas ma tayib. Ilmahaas meeshaas ay haweentaasi dhashay, ninkii qabay baa iska leh, laana nabigu wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash, ilmaha dhashay haweenta la qabana ay dhashay, ninkii qabay ee ay gogosha u ahayd baa ilmaha iska leh. Walilcaahir alxajar, ninka zaaniga ana dhagax buu leh. Waxaa laga wada ya bimacnaa, ama hala qadiyo waay, wax ilmaha meesha uma yaal, ama meher dhagax baha lagu dilo waay oo la garaaco si loo fasiraba. Marka ilmaha gogoshaa ku dhashay, ninkii baa iska leh. Waa si hadduu ka suuroobi karo waay, hadduu ka suuroobi karo waxaan ka wadnaa. Bimacnaa markii curfigii caadada la fiiriyo, haddii ilmahan uu dhali karo oo masalan nin reerkiisii la joogo la nool, waqtiyadaa is arkeen, waqti ku dhow ay is arkeen, nin muddo dheer xaaskiisii ka maqnaa, 4 sano ka maqnaa, hadday ilmo keento kama suuroobi karo soomaa. Marka waa inuu ka suuroobi karo, hadduu ka suuroobi karaba ilmahan gogoshaa iska leh. Waa kow. Waa midda labaad, ninku hadiiba la yidhaahdaba ilmahani biyihiisi baa laga abuuray, waana ilmo zino, abtirkiisa ma qaadanayaan? Bijmaac alculamaa, isaga abtirkiisa, abtirka waxaa lagu qaataa inaad meher ku dhalato sooma, iyo xuquuqda aabbanimo, ilmuhu wuxuu ku qaataa inuu meher ku dhasho, meher kuma dhalanin. Sidaas daraaddeed ilmaha zinada hooyadii buu ku abtirsadaa, waa ina heblaad, ee ina hebel maaha, hooyadii bay isdhaxli, abtiyaashii xaggoodu aadi, hooyadii waxay dhasho walaalay noqonayaan. Laakiin ninkan orgiga ah meesha wax ku daadiyey, isagu tag, tii laga lulay baa laga lulay. Saas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dumarku inay aada uga taxadaraan, iyadoo zinata haddana tabiicaadka iyaga raacaya waa ka badan yihiin. Ninkan wuxuu ogaagisay intuu kulaylka iska daadiyey garaac dhaqaaqay, arrintu hawshu iyagay ku hadhay, ayadaa marka loogu abtirin oo ilmuhu xaggu aadaya. Tana waa qodob. Wabitaali uma baahna, mar hadday sidaas tahay, uma baahna inaad dhiig ka qaato, umana baahna inaad DNA ka qaato. Ilma aad og tahay bay inuu zina yahay, DNA iyo koobi anuu u egi, iyo koobigaagii weeye, qaabka wax laguma sugo. Shareecaduna abtir iyo nasab kuma sugto. Gabadhaasi hooyadeed baa dhashay, ninkii gogosha lahaa baa dhalay. Hadduu diidayo inkirayana, waa inuu licaan sameeyo. Waa kii gogosha lahaa, gogoshiisa ay ku dhalatay. Hadduu leeyahay anigu ma dhalin, kaasi licaan buu sameeyay, ilmaha wuu iska anfinaya. Hadduu licaantami waayo, ilmuhu nasabkiisa iyo abtirkiisu qaadanaya isagaa dhalay. Kan soo maaha, isagu ilmaha shaqo iskumay laha.
maxaan sameeyaa haddaad uun lillaahi isaga caawinayso lillaahi haddaad uun ruux bini aadan oo uun dhiban uun aada muxuu u caawinaysa meesheeda waaye laakiin wax kaloo idinka dhexeeyahay ma uu jiro maxaan sameeyaa dembi weyn baad gashay toobad keen laba dembi baad gashay kow horta inaad zinaysatay waa faaxisho mar labaadna nin gogoshiisa walaalka oo muslima inaad wasakhaysayna waa dembi labaad sooma oo xataa qaabu kaaga cafin karo aanan garanaynin hadda ilaan xaq bini aadan sooma gogosha nin baa lahaa gurigiisa waad wasakhaysay haddaad gurigiisa iyo gogoshiisa wasakhaysay sida saxda waxay ahday intaad noosha inaad u tagto tiraadi cafi laakiin adiga miyaad tegi kartaa dhigi kartaa nin miyaad ku dhigi kartaa reerkaagiiba ya reerkaagii baan ku khaldamay inuu iskaga cafi miyaad dhigi kartaa hawshaasi waa hawlun aakhara jirta waa xuquuq ilaahay xaggiisa jirta waxaase kula gudboon inaad tawbad keento oo si dhaba ilaahay ugu soo noqoto tabaaraka wa tacaala wixii meesha ka dhashay ilmahaasna xukumkiisu waa sidaas wabillahi tawfiiq sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad وعلى آله وصحبه وسلم